kulankan oo maanta ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka culimada iyo samadoonada mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay kaga hadleen soo jeedintooda la xiriirta ilaalinta ammaanka Beeninta shir la sheegay in beelweynta hawiye ay ku yeesheen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo sidoo kale inaysan taageereynin colaad lagu horiyo magaalada Muqdisho dhammaan odayaasha iyo waxgaradka beesha ayaa waxay cod dheer ku sheegeen inaysan taageereynin colaad la sheegay in lagu hurinayo magaalada Muqdisho si dagaal dalka loogu celiyo iyada oo taa beddelkeeda ay ku baaqeen in nabadda iyo xasiloonida la ilaaliyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beeshan ayaa waxa ay si cad u sheegeen inay bannaanka ka yihiin dagaalka laguna xisaabiyo gogolaha lagu dhisayo dowladnimada laguna ilaalinayo nabadgelyada ma ogolin in annaga inuu dagaalka dhaca sagaashan iyo koowdii ama sagaashankii markuu dagaalka dhacay goob joogaan ahay nin ganacsada ahoo magaalada guriga wax ku leh dukaan ku lahaan ahay maxamed weyna wixii naga qabsaday ilaaha ogaa dagaaladii dhacay oo dhan goob joogaan u ahaa wixii waxa meeshan ka dhacayna waa ogeyn hadda in meeshii raadkii aan ku noqono hadda aan sagaashan iyo koowdii wax ku noqono horta munaasab nooma aha xaqligii inuu shaqeeyaa la rabaa ilmihii dagaalada ku dhashay ilmihii dhaleena hadda ilmaa dhali raba in dhaxaltooyo ay ahaato dagaalku iska ahaado oo nuula kor dagaalamo dadna ay walaayooyinkii samaysteen ama gobolladii samaysteen ama maamuladii samaysteen ay u shaqeeyaan caqli shaqeynaa maaha dagaal wax faa'iida uu keenay ma laha waxaan leenahay aan u sheegaynaa dagaalka dadka u damdam lahow dagaal nin rabo ninka ma taqaanaa annaga cidan u dagaalamayna male cidan u doodayna male cidan xabad u qaadanayna male cidan qori u qaadanayna male dagaalna ma rabno waxaan u sheegaynaa haddaan nahay curudka hawiye meel horta hawiye uu ku tashtay oo guddoomiye uu ku samaystay ama gud uu ku samaystay horta ma jiro dadka dhahaya annaga guddiyaan nahay iyo afayaanaan nahay iyo waxaas waxba kama jiraan ninkii kaluunta oo isaga wax iska jaajaafta gooniwa laakiin annagu dagaal ma rabno waa ka soo horjeednaa intaas ayaan u sheegayaa ummadda soomaaliyeed ma rabno annaga sideedaba inaan xabad ku baaqno ma rabno ka beel ahaanka guud ahaan magacaan meesha fadhiya wuxuu ku baaqayaa soomaali u sheegayaa inuu gulufka hadda socdo usan wax la kulaheen ayuu soomaali weyn u sheegayaa ciddii danihiisana wuxuu ka raadinayaa meesha ay jiraan uu ka doonayaa gebagabada kulankan ayaa waxaa laga soo saaray war saxaafadeed kaas oo baaq loogu diray dhammaan waxgaradka iyo siyaasiyiinta kale ee beelaha Soomaaliyeed shir ku yeeshay magaalada Muqdisho beelweynta Gugundhabe oo lagu arinsanayo xaaladda guud ee uu dalku marayo beeshu waxay ka arinsatay xaaladaha ka jira dalka iyo iyadoo beeshu ay ku suntan tahay nabad iyo horumar waxayna beeshu ku baaqideeda ka mid ah ama waxay maanta ugu soo saartay baaqidan kadib markii ay kulan dheer ka yeelatay arrinkan beeshu waxay ku baaqaysaa in laga wada shaqeeyo nabadda iyo horumarka iyadoo laga fogaanayo wax walba oo dhibaato iyo caqabad u keeni kara waddanka waxay kaloo beeshu ku baaqaysaa in laga wada shaqeeyo dowladnimada iyo dowlad wanaaga iyadoo beelaha hawiye ee dega magaalada Muqdisho ugu baaqaysa beeshu in laga fogaado wax walba oo keeni kara colaad iyo dagaal beeshu marnaba ma taageerayso wax walba oo maxay ahayd dib u dhac keeni kara samar ahaantaasna sababi kara guluf colaadeed beeshu waxay markasta ku baaqaysaa beeshu ku baaqaysaa in laga wada shaqeeyo dowlad wanaaga iyo dowlad wanaaga in laga wada shaqeeyo ku baaqaysa iyo nabadda rag ogoshi waa nabad sidaas darteed aan ka wada shaqeyno nabadda dhowaan ayay ahayd markii xildhibaano iyo siyaasiyiin kale lagu eedeeyey in magaalada Muqdisho ay gelinayaan dagaal waxaana maalmahan isu soo tarayay beelaha Soomaaliyeed ee caddeynaya inaysan qayb ka ahayn dhibaatooyinkaas la maleegayo cabdinaasir socdaal raadiyaha iyo telefishinka shabeelle magaalada Muqdisho Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa.
lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo mastercard-kaaga premier bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier Wallet